madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu reerkiisa u rari doono gobolka Florida. Madaxweynaha ayaa sheegay in reerkiisa ay si joogto ah ugu noolaan doonaan gobolka Florida uuna ka guuri doono goobta uu hadda degan yahay Trump ee Trump Tower ee ah daar uu ku leeyahay New York. Trump ayaa sheegay in hoggaamiyaasha siyaasadda ee New York ay si xun ula dhaqmeen iyadoo ay jirto in New York uu siiyo malaayiin dollar oo cashuur ah. Master Trump ayaa ku dhashay magaalada New York, balse waxa uu waqtigiisa inta badan ku qaatay gobolka Mar-a-Lago East oo ku yaalla xeebta Blum. Madaxweynaha ayaa daarta Trump Tower deganaa tan iyo sannadkii 1983-kii. Barasaabka gobolka New York Andrew Cuomo ayaa duqa magaalada Bill de Blasio ayaa labaduba ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga. Labadani hoggaamiyaba waxa ay soo dhaweeyeen warka madaxweynaha ee ah inuu u guurayo gobolka Florida. Aqalka cad kama aysan hadin sababta uu madaxweynaha uga wareegayo gurigii uu sida rasmiga u deganaa ee New York, balse wargeyska The New York Times ayaa ka soo xigtay qof u dhow madaxweynaha in sababta ugu weyn ay tahay cashuurta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka Star TV.